مدرسه الاقصى اي دغمداسي تو وجاله ايا مناسبه او قبطه اردي قلن جبينيسي مدرسه الاقصى اي مغالو حدوديت كتو وجاله اردي مدرسه الاقصى اي سنه كاي قلن جبينيسي او تيرودو دناي 72 اردي او اسكو جيره ويلل iyo gabdho isla markaasina bartay xifdiga quraanka kariimka ah iyo barashada culuunta kale ee diinta islaamka ayaa waxa ugu horeeyba ka warbixiyay munaasabadani maamulaha madrasada al-aqsa ee magaalada xuduudeedkaasi tagu jaale waxaana kamid ah hadaladiisi qalin jabinta madrasada al-aqsa barnaamada uu noo qoto ortana ay fadhiyaan arday qaadanaysa kitaab ilaahay subhanahu wa ta'ala xifdigiisa inay dhameystirteen shahaado cadeynaysa inay qaadan xifdigoogaas marka waxa weeye waliba maraka nahay inuu xifdigoogaas waxa weeye marka xifdi marka aad iyo aad u wanaagsan u yahay tiradooda waxay ka kooban tahay 72 arday 72 wiilal iyo 7 hablood ay isugu jiraan dhammaan waa 30 wax ka hooseeya ma jiro quraanka 30 ku dhamaada 30 marka dhamaystireen waxa weeye marka halkay sanadkii hore ahayd 10 arday maanta waa 72 waxaan dareemi karnaa labada sanadood isku dhiga farq loo u dhexeeya inta waxa weeye ka qalin jabisay sanadkii hore inta maanta ah inay yacni marka madrasadu maalinba maalin ku dar ahayn ay waxa weeye hore uga soconayso waxaynu marka waxa weeye aynu batilmaami doonaa madrasadan aynu joogno ee marka bilixdeeda iyo quruxdeeda leh madrasadan al-aqsa waxay ka mid tahay madaarista marka waxa weeye kitaabka ilaahay lagu xifdiyo oo waxa weeye aynu aragno ee milixeegana aynu marka waxa weeye dhowr doorna aynu markaa tilmaamay dee aynu markaana wada arkayna inoo muuqda أيها الضيوف الكرام أتيتم في هذه الأنسية القرآنية لتشاركوا معنا في هذا المجلس أو الحفل المبارك المتميز عن غير درسين طول ترنتها يمرين ديوني درسين ما هل يصبر حكمة ويدا ويدا ورواد إلهي بحشي دور الدنيا ugu waaweyn ee ka jira magaalada ganacsiyeedka ku taala xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliland ee Tugwa Jaale waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan Aragga Xorta Star TV magaalada Tugwa Jaale.